هيأدى هرمود سلام فونديشن أيا ديغ وحا مركلا إيقارسي سيحب سيغا دحي إيو هالك أي دقينيهين نافذ حوق الدلكا ديغا كوبان تيمير قيبنا كاعة ديغ هوري هيأدى أي أقارسي سيحب سيغا دحي أيا لقارسي محابيستا حب سيغا كجرتا وحانا لغوري جيه تلسكا حب سيغا دحي ودوميا هيأدى هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان أيا كور بحي ديغ دن حامان كوري جيني حب سيغا دحي شان بغل أكرتون تيمير هون أغتلق اللي محابيستا إني متغانا ay ku afuran bishan barakeysan ee ramadaan waxaan ilaahay subhanahu wa ta'ala aan uga baryayna in ilaahay u barakeeyo sidoo kale waxaan aan kala jeenayna maamulka xabsiga dhexe ayagana inay mataqaanalaataasi sida aan u talagalnay ay maxaabiis u gaarsiiyaan hormuud salaam foundation dabcan ma ahan markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysay insha allah waan xabsiga kaalmo soo gaarsiino markaasna waxaan aan garab taaganahay bulshada Soomaaliyeed inta u baahan in la garab istaago barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijka ballaaran aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inaan gaarno ilaa 7,000 oo qoys oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo lagu daray maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe labadiisa qaybood intaba marka taliya maanta timirtan aan ballan qaadnay inaan keenayno usbuuc koor waa keenay waatana aad arkaysid marka waxaan rabnaa inaad naga gudoontid aad maxaabiistaas aan u talagalnayna aad gaarsiisan taliye uu hadlay xabsiga dhexe ayaa dhankiisa kaga mahadceliyay hormuud salaam foundation deeqda ay gaarsiisay maxaabiista waa ku ballanay maalintii dhaweyd waa ka cudur daarteen alaabtan maanta labada waxay raadeen xoogaa xagga keenitaag xagga maraakiibta waxyaaba ku imaanaa ayaa naga cadiban waana keenaynaa maasha allah waa ka dhaweeyeen keenitaankii maantay keeneen waana arrin aad u wanaagsan waxay wax weyn ka qabanaysaa nolosha maxaabiista iyo moralkoodaba waayo waxay ogaanayaan inay leeyihiin dad ka fikiraya oo walaalahooda iyo dowlad xanaaneynaysa oo aan ahayn iga xoroo kaliya inaan ahayn waa inay ogaadaan marka ay ku ogaanayaan in loo damqanayo iyagoo dembiga ay galeen oo meeshiis yahay aniga waxaan leeyahay hay-addan waa maadsantihiin kelmadaad keenteen waxaana rajaynayaa sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed ee wax haysta inay laftoodu aanay dhaheen muxuu ahaa Hurum Salaam Foundation wax geyse laftooda ay muxuu ahaa waxay ku sadaqaysana u keenaan waa maadsantihiin dhinaca kale hay-adda ayaa deeq isugu jirta timir iyo neef geela waxa ay gaarsiisay naafada xoogga dalka ee ku jira dhismaha Martiine gudoomiyaha hormuud salaam foundation cabdullaahi nuur cusmaan ayaa mar kale faahfaahinka bixiyey deeqdan isbuuc ka hor halkan waxaan aan u keenay naafada xoogga dalka lacag cash ah aan ugu talagalnay inay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee ramadaan annagoo horay ugu keenay jirnay timir iyo lacag cash intaba soo daahitaan ku yimid maatinka timirta ayaan waxaan ballan qaadnay inaan timirta aan u keeni doono marka ay maato maanta waxaan wadnaa timirtii oo ah intii aan u keeni jirnay laba laabkeed sidoo kale waxaan ugu soo darnay maanta neef geel ah aan ugu talagalnay inay ayadan ay ku afuraan naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay yihiin dad ku leh ixtiraam iyo karaamo ayna tahay inay ku lahaadaan qof kasta oo Soomaali ah waayo waxay u naafoobeen difaacidda dalka dadka iyo diinteena aadayna muhiim u tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ay kaalmeeyaan waxaan ku celinayaa baaqaygii usbuuca hore dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan halka kan ama loo yaqaano Martiine qayb ka mid ah ay soo xusaan soo kaalmeeyaan soo booqdaan duruufahooda nololeed ay soo arkaan marka haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation ama mataqaanaa Bahda Hormuud Group naafada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay kuwan yihiin qulubteenna sidaas ayayna tahay sababta aan markas usoo booqanno oo warqabno oo aan mataqaanaa usoo siyaarano wixii suuragal ahna aan oo kaalmo aan soo gaarsiino waxaan ballan qaadaynaa intaan jirno insha allah inaanan ilaawi doonin aan soo booqan doono oo aan mataqaanaa garab iyo gacan u noqon doono haddii allah uu dalay uu saamaxo
نافذ عيدا كحوق الدلك يا دنكو ذا كم هالعلي داخل أي سوكر سي هرمود سلام فونديشن وحنلاطم الشركة دني بركيس ند هرمود وحكلية ونجور قبة وبشر رمضان ناكينا وانكوت الشنا إلهي بقى وبش شنت هذا شن كون الدولار يتمير ناكينا ما أنت تمرتي وينوصل لمن لابين إلهي إذا كي هل نوع ناكينا شركة هرمود وحنلنا هاي إلهي بقى إذا سيئ وحنا أدي كنا واحد الذي كلها واسكب حسنا إلهي قرب كنا هجر الدنيا آخره وحنا إلهي كبر ينا هرمودي الله يدين قرقر الدنيا آخره أننا وحي عن صومرنا يدبك نقول يلا يباهذا نهيسا إلهي بان وش جينا وحي عن نسيسنا الله نبرك إلهي ذن كيس سنة كستا بشهر رمضان هل كاسين نوك أنت العق هذا وحي نوك أنت العق وحي نوك أنت شن كنا دولار بين نوك أنت العق وحي نوك أنت ستمير بين نوك أنت وحي نوك أنت حل بين نوك أنت وإنا نكو عفره إلهي وحن أبرينا ورسولك أبرينا ومد إلهي تقان أبرينا إنه خير إلهي سيو خير أقوني أبرينا ذاتك النولة مدمها مركز تواي حسوسنا وحان كلو أجادرينا وهذا الأجادرينا ومد إسلامي وحوله بحيح نبدك بحيح حمتيدة بحيح إنه نصوص سايرتو إنه وحنا سيسو شركة ده هكلي إنه وحنا سيان وأي كد ديدان هرمود هرمودنا أدو عيننا وقلك يا بقلب أن أدعى إن خير الله سيه. زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كه اللي كران إنترنت فايبر أه وحواري سويا هي 14 ميجا بايت بير سكن. أين لا صعدان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة.